بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قدوميها قلها وكلها قدومي كحيين ككوباد قدومي كحيين كلباد دمام بحل لبانا قلها وكلها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن قدومي يشير قدوم به waxaa wasaaradda maaliyadda sharaf u ah in maanta oo ay taariikh u tahay 30 bisha 12aad 2014ka aanu golaha hornimaadno si aan u jeedino khudbada miisaaniyadda 2015ka inagu soo foodahay iyadoo golaha xukuumadu u soo gudbiyay golaha wakiilada miisaaniyadan 12kii bishii 9aad 2014ka mudanayaal wasaaradda maaliyaddu iyadoo gudanaysa xilka iyo waajibaadka ay qaranka u hayso waxay sanadihii ugu dambeeyay ku horkeentay golaha wakiilada miisaaniyadda qaranka waqtigii loogu talagalay ee dastuuriga ah. Tusaale ahaan, waxaanu miisaaniyaddii 2013ka golaha u soo gudbinay 26kii bishii 12aad 2012ka, taasoo golaha wakiiladuna ansixiyeen 30kii bishii 12aad 2012kii. Sida oo kale, miisaaniyaddii 2014ka sanadkan aynu ku jirro waxaanu golaha u soo gudbinay 29kii bishii 9aad 2013kii, tii golaha wakiiladuna ansixiyeen 24kii bishii 12aad ee 2013kii. Miisaaniyadda 2015ka ee sanadka inagu soo fool kale waxaanu golaha u soo gudbinay 11kii bishii 9aad 2014ka. Miisaaniyadda 2015ku mudanayaal waxay ka kooban tahay dowladda dhexe ama xukuumadda oo miisaaniyadda anagu talagalay 2015ka ay tahay 1 trillion iyo 80 bilyan oo shilinka Soomaaliland ah, una dhiganta 180 milyan oo dollar. Hay'adaha madaxa bannaan 806 bilyan 864 milyan 392 kun 392 konton shilinka Soomaaliland ah, una dhiganta 920 milyan 474 kun 399 dollar. Dowladaha hoose 746 bilyan 877 milyan 744 kun 746 shilinka Soomaaliland, una dhiganta 720 milyan 497 kun 624 US dollar. Dakhliga deeqaha caalamiga ah ee Denmark iyo Britain oo isaguna dhan sanadka 2015ka 88 bilyan 800 milyan oo shilinka Soomaaliland, 88 bilyan 800 milyan, una dhiganta 14 milyan 300 kun dollar. Isugeynta miisaaniyadda dowladda ee 2015ku waa 210 milyan 204 kun iyo 320 dollar oo u dhiganta 1 trillion 507 billion 504 million 707 kun iyo 219 shilinka Soomaaliland. Mudanayaal, waxaa jirtay 3 sano ee u dambeysay ay miisaaniyaddu si xawliyo kor ugu kacaysay iyadoo weliba sanad kasta uu soo baxayay dakhli dheeraadihii, kaasoo ka muuqda
ميزانيتها عن يدين سو قد بني إلا بدا كوني أفريا طبانكا إلا بدا كوني شانيا طبانكا وحانا هلكن هو سكو عد تانتوس كم موچنا يا أولبية سيديتن ميلانو كم دا عصابحين شان ميلانا عنيك صابحين لابدي كوني إلا بيا طبانكي ميزانية دو بغولي اللح مليان شان بغولي كوبي لحدن كون يشان بغولي أفلتن دولار بها هيد ميزانية دا oo sayo dhamayd soo baxday 2013kii miisaaniyadda xukuumadu waxay ahayd 125 milyan oo dollar sayo dhamayd bay soo baxday tii sar balaasna uu helinay 2014kii hadda ku jiro miisaaniyadda xukuumadu waxay ahayd 120 milyan oo dollar halka ay tahay dawladdu ka ahayd 128 milyan lacagtaasi وتلقلكي سيدي وأصابح بإذن الله تعالى سعد كارك دون تامبوغا لبدا كوني يشني يطبن كنا كتلقلك ميزانية دين وبغولي سيد حكومة وبغولي سيدات المليون هل كاي تدولة دكتا هاي كدواد لبا بغولي اللي بيكون تن مليون دولار مدن يال ميزانية دا غرنكا اكور كعاس وكم مغضو وحدا مانبا قيبها كلا دوان الدولة دا هدايت هاي قولا ياشا غرانكا هدايت هاي قولا ها بارمانكا هدايت هاي قولا ها حكومة دا يا هدايت هاي حلال غيبتا غرصوركا يا قيبها كلا دواني هي هذه كلا دواني غرانكا وحكم مقدر دمانتود كركع يكرد ميزانية ديد وآدوين وحن تصالح وصوق هذا كرها قالها وكيل هذا لابد يكون يتوان كي بجت كي سوحوها لح بليان شن بقولي شن يكونتون مليان سديد يكونتون كون يلح بقولو شلين كسومالي لانع خلق وكي هاي لابد يكون يشن يتوان كا سديد يتوان بليان todoba boqol iyo todoba labaatan milyan saddex boqol iyo afar iyo labaatan kun iyo saddex boqol iyo labaatan shilinka Soomaaliland korodka miisaaniyadeed iyo farqiga u dhexeeya waxa uu dhan yahay 12 bilyan boqol iyo 27 milyan todoba boqol iyo lix iyo konton kun iyo todoba boqol iyo labaatan shilinka Soomaaliland boqolkiiba boqol iyo lix iyo siddeetan ayuu korod ka muuqdaa golaha guurtida labadii kun iyo tobankii waxa miisaaniyadiisu ahayd lix bilyan sideed boqol iyo sideed iyo sideetan milyan lix boqol iyo labaatan kun iyo afar boqol oo shilinka Soomaalilana halka miisaaniyadda labada kun iyo shan iyo tobanku ay ka tahay labaatan bilyan boqol iyo sagaal iyo sagaashan milyan boqol iyo sideed iyo toddobaatan kun iyo toddoba boqol iyo labaatan farqiga u dhexeeyaana uu yahay afar iyo toban bilyan boqol iyo toban milyan shan boqol iyo sideed iyo konton kun iyo saddex boqol iyo labaatan korodku waa laba boqolkiiba laba boqol iyo laba iyo soddon arrimaha nabadgelyada miisaaniyaddii labada kun iyo tobanku waxay ahayd boqol iyo toddoba iyo konton bilyan boqol iyo saddex iyo toban bilyan sideed boqol iyo lix iyo soddon kun sagaal boqol iyo sagaal iyo lixdan halka arrimaha nabadgelyada labada kun iyo shan iyo tobanka ay ka tahay afar boqol iyo sagaal iyo soddon bilyan lix boqol iyo saddex iyo lixdan milyan sideed boqol iyo afar iyo sideetan kun iyo koob iyo toban shilinka Soomaalilana korod siimaha ku jira waa boqolkiiba boqol iyo sideetan waxbarashada labadii kun iyo tobankii afar iyo toban bilyan lix boqol iyo saddex iyo soddon milyan todoba boqol iyo laba iyo soddon kun iyo boqol iyo afartan halka labada kun iyo shan iyo tobanka ay ka tahay laba iyo toddobaatan bilyan lix boqol iyo laba milyan boqol iyo sagaashan kun iyo sideed iyo konton farqiga u dhexeeya labada miisaaniyadoodna waa toddoba iyo konton bilyan sagaal boqol iyo sideed iyo lixdan milyan afar boqol iyo toddoba iyo konton kun sagaal boqol iyo sideed iyo toban kurasiimuhu waa boqolkiiba saddex boqol iyo lix iyo sagaashan caafimaadka sideed bilyan todoba boqol iyo saddex iyo sideetan milyan sideed boqol iyo toban iyo sagaal boqol iyo lixdan kun sagaal boqol iyo lixdan ayuu ahaa labadii kun iyo tobankii halka uu labada kun iyo shan iyo tobanka ka yahay shan iyo soddon bilyan todoba boqol oo milyan saddex iyo afartan kun sagaal boqol iyo afar iyo soddon kursiimaha ku jiraa
أما فرق الجودة حي الله بدأ ميزانية دودنا واللحية لباتن بليون سجال بقولي اللحية ثمان مليون لابا بقولي لبيه صدم كون سجال بقولي أفريقيا تدباتن كرة كبيرة سنتيج كواحوي بقول كيما صدح بقولي اللح شام عذها هل بليون يكنتون مليون أيها ميزانية لابا دكوني تبانكو لابا دكوني شنية تبانكا قدر كلو كون ديه ولا بب بليون يلح بقول أو مليون ay ku kabayso ee xukuumadu farqiga u dhaxeeya waa bilyan 500 milyan boqolkiiba 184 ay korday mujaahidiinta Soomaaliya Soomaal miisaaniyadoodu 250 milyan bay hadii 400,000 halka ay ka tahay 2015ka 1 bilyan 599 milyan 500,000 kulan siimahu waa bilyan 304 milyan iyo 500,000 percentage question boqolkiiba 570 mujaahidiinta dhimirka ee xanuunka qaba 360 milyan buu budgetkoodu ahaa 2019kii 2015ka 2 bilyan 470 milyan kororka miisaaniyadu waa 2 bilyan 780 milyan percentage ka kordhayna ama boqolayda kordhayna waa boqolkiiba 580 حزبية قرنكا صدح بقولي 11 مليون أي ميزانية دودي لبذا كوني طبعا كوهيد لبذا كوني شنية طبعا كا لبب بليون شن بقولي لبي سجاشن مليون كرر كميزانية دو ولبب بليون لبب بقولي لبي صدن مليون كرر كودو بيسنتيج كنا واليح بقولي لباتن بقول كيبا وزارة داهمها بالشدة لح بقولي كوبي كنتن مليون بوها بجت كودو لبب بقولي كوبي صدن فم سجال بقولي لبي سجاشن labada kun iyo shan iyo toban kana 4 bilyan iyo 103 milyan 4,407 kun 987 farqiga u dhaxeeya waa 3 bilyan 4,200 milyan 2,204 kun 986 boqolaydana boqolkiiba 530 ayaa kordhay daryeelka dugsiyada 730 milyan iyo 2,400 kun bay ahayd 2019kii 2015ka waxay dhantahay 2 bilyan 420 milyan farqiga u dhaxeeya waa 2 bilyan 328 milyan 760 kun agoomaha 260 milyan bay ahayd 3 bilyan 470 milyan kororka miisaaniyadoodu waa 3 bilyan iyo 210 daryeelka ceelasha 460 milyan buu ahaa بليون إلى 200 مليون وي وقيمة كمدة أما تسالوين كمدة كرسيمها لحريرة ميزانية دا لبضا كون إيا شانية طبانكا وحن كلمة كوبانكا أوراني بانكا شغالها دولة دا تيو تردا شغالها لبضا كون إيا طبانكي أيا حايد سيديت كون شنبغولي شانية طبان سيديت كون yashan boqol iyo shan iyo toban tirada shaqaalaha 2019kii waxay tirada labada shaqaaluhu 2015ka ay dhantahay 16,098 waxaanu jecelahay inaanu iyadoo faahfaahsan wasaarad walba imisa yahay shaqaaluhu 2019kii wasaarad walba inta ku kordhay inaan insha Allah faahfaahinteeda idin siin doono waxqabadka dawladda la xiriirta dadka miisaaniyadu waxa uu taabtay koow inay wasaaradda maaliyaddu bixisay dhammaan badeemimkii lagu lahaa xukuumaddii hore inay wasaaradda maaliyaddu bixiso mushaharka shaqaalaha dawladda iyo ciidankaba inta aanay bishu dhammaan kordhinta mushaharooyinka shaqaalaha iyo ciidamada oo sanadla socotaan 420 kordhay bixinta darajada ciidanka waxa la aqlaan laga dhigay dugsiyada hoose dhexe iibinta idaacadda qaranka bedelka lacagti giimbaalka ahayd ee gobolada Togdheer iyo Sanaag samaynta e-passportka Somaliland hirgelinta mashaariicda xanaanada xoolaha beeraha iyo kalluumeysiga iibinta qalabka isbitaalka Hargeysa sida mashiinada kaliyaha keenida dhakhaatiir ajnabiya bixinta deyntii dawladda hore oo dhammayd 22 milyan oo dollar dhammaystirka biriijka labaad ee Hargeysa dhisidda iyo ka qayb qaadashada
بريش كلابات إيه هالجيسا بسدة يك قد هذا الشدة وضد الدليل إلى بولما بسدة يدا ما يستيركا وضد كلابيد يتقو تعالى بلا بد وضد عيرقابة إلى برعو بسمها وضد هالجيسا إلى حماس وحكومة دعي بستي بسمها وضد هالجيسا إلى حماس إسكاشيغا بسمياش ودوينكا دولة يددوينوها إسكاكاشدان وأي ودوين كأي ضد كبيرة يا الدولة دو كونتريبيوشن يكذب قال شو ونعكسن أو قيمة لا يكذب قالته سدى وضد الضوغة عد وضد عليه سلاح لي وضد أودوينة وضد بلي جبلة يا وضد الله يبلي سدى وضد تيتك هلايا إلى شيء تغير وهي حكومة ده حقيبك قالتي هل كأي قيب توجوه الدولة ده هو سقالتي سدى مدارك هالجيسة بسيدة مدارك بلبلة كقيم قادشة مدارك برعو باسمها حفيسية وزالتها كل دول سيدة وزالتها مدحتوية وزالتها دولستها هولا وزالتها حنانة حولها وزالتها دليلة عيالها وزالتها وزالتها ديغانك يهرمنت الهرميقة وزالتها كلوميسيقة وزالتها بوصة هي إسكارسينتا وزارة قاشاندقة وزارة أهلمها الدبدة وزارة أهلمها قدها وزارة عدالة هانتي دولك قودة قرنكا قريها مرتدين مقالوين كبرعو بلي قبرل بورما إيه قبل حفيسة وزارة مالية سيدة حفيس كحساباتك قود واحدة كستمضة واحدة عشورها بلهجة أفر حفيس وعشورها بلهجة هالقيساء حفيز كحسابات كأي عشر أي عشرها أي قبلي حفيز ككستن ككلبيد كستن كبورما كستن كسيلع كستن كعلقال كستن كبلي جبلي كستن كبيل حفيز كعشرها أي حسابات كعلقابو هي حفيز كعشرها أي حسابات كبلبلة بسمها حفيز هذا وزارة ذها الجوال هذا صدا حفيز هذا وزارة ذا قشين تقرنك عرقابو برعو بلبلة حفيسة وزارة أهلمها برشدة إيه بلي قبلة إيه قبلي إيه وزارة مالية وزارة عاصماتك باسمها شامعة بران عرقابو هرقيسة بورما إيه برعو وي دولة حكومة كقيب غالطة قرها وزارة مالية دو باسمها لايبرارية شامعة هرقيسة لايبرارية غالكة إيه لايبرارية شامعة عمود ووزارة مالية دو أي كونتربيوشن ونكسن كقيب غالطة بحيث تكالموين كشامعة ده سكولة ده وباهن حنانة قارك آ سبتال كديمك آ سكولة أقامها كان جوينتا مشهورين كمدحوينها كحجينك يا قلياش حيل دكتينتا كردينتا ميزانية هي ده هذه بحياة صدى وحبر شدا عافماتك هي ده هنا بتقولي ده قلبيتا إذا ما ذكرهان بلتيجة عيدا كبضة كل كميزانية الدولة ده حينتي وده حيث الله بده كوني طبعاً كيلا الله بده كوني أفريقيا طبعاً قصي نصور شجني وتضبي أفلتن مليون خلك هاي كت هاي الله بقولي كوبي كنتن مليون الدولة ده كردين الميزانية ده هي ده هم ده حبنان أو بقولك بقولي كنتن كردي حين تدخل يجي خسنة الدولة ده بين عمل شيء مال بدن أو كم إذا غيبها كل دوين الدولة ده قدمت حساب حديث الميزانية ده لبضة كونية طبعاً كلا لبضة كونية صديقة طبعاً كا وأنا يجنا هراء لوسو قدمت هالجلنت عشرة آن هراء وشريت سرا كدشين تتجدد لا عمر كيوه رئيسي لجيه هالجلية دمان جولة ذلك لبية طبعاً كي أبريل لبضة كونية لبية طبعاً كي هالجلنت عشرة حول جبك شغالها الدولة ده ده وبقول كي ما حلقه هالجلنت عشرة إي باس بورك كرسيمة الجنة أجسامية شجورة أو ودكانتا لح مليون وشين كسومالي لأن بالكستا يا أجسامة واحدة أو ودكانتا مليون يشام بقول بالكستا كسورياش حرياش أو يا جانا بقول كي بقول يلا باتن كودي دمستا عشرات كا يا هبين تولا ميزانية لا بد أكون يشان يتوهم كمودنا يال وحنوسين أحمد كوبر خلاش كدول شوين كقولها وكل ذي ملحتو يدا هي خلاش كديوان قلنت عض بحياشة وعندما تذكر كدونتان ميزانية دقنك يلا بدكونيشان يا طبعا كا
waxaan culay saaray galabka iyo saarada ciidamada dalka ee kala duwan baahida inuu qabna awgeed oo si weyn uga muuqata miisaaniyadda 2015-ka waxa ku jira mashaariic dhowr oo ka mid yihiin mashruuca dib u dhiska wadooyinka mashruuca xanaanada xoolaha dhismaha maktabadda balbala dhismaha xafiisyada dowladda sida wasaaradda biyaha waa miisaaniyadda 2015-ka dhammaystirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dhismaha xafiiska hay-adaha shaqaalaha dowladda hay-adda shaqaalaha dowladda deyrka hanti dowlaha guud ee qaranka oo dhismo wanaagsan hadda uu dhammaad yahay iyo xafiisyo badan oo ay leeyihiin wasaarado kala duwani oo kana dhismi doona gobollada dalka gaar ahaan boolama burco iyo laascaanood dhismayaasha iyo dib u dhiska maxkamadda gobolka iyo ta degmada maroodi jeex hoolka wasaaradda cadaaladda dhismaha ciidanka dhisme aan u dhisayno ciidanka dabdamiska kadib markii aanu soo iibinay qalabkii dabdamiska 2014-ka hoolka iyo deylka wasaaradda arrimaha dibadda waxa kaloo aanu dhammaystiri doonaa rooga aanu ugu talagalay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Hargeysa gaadiid kala duwan oo yeelan doonaan iyo xafiisyo yeelan doonaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwani ka qayb qaadashada dhismayaasha kala duwan ee madaarada gaar ahaan madaarka burco oo nubajadka ku muujinay kabka shidaalka warshadda leydka balbala iibinta cagaf weyn oo buldooser ah oo loo iibin doono wasaaradda beeraha si loogu sameeyo biyo xidhyo si wasaaradda beeraha horaan ugu soo iibinay cagafyo aad u badan oo hadda howlgala kaalmada dhimirka mujaahidiinta SNM oo miisaaniyadda si weyn uga muuqan doona oo amarkii koowaad aynu gelino miisaaniyadda kaalmooyinka agoomaha oo aanu kordhinay 100% miisaaniyadda 2015-ka kaalmooyinka xisaabta qaranka oo 2015-ka aanu 100% ku daray intii ay ahayd 2014-ka bilowga dhismaha jeelka burco oo aanu bilaabi doono daryeelka iyo dib u dhiska iskuulada dalka oo lacag wanaagsan ku jirto budgetka dhismaha 5 MCH oo laga dhigisayo gobollada dalka wasaaradda caafimaadka budgetkeeda ka muuqda dhismaha qaybta dadka caafimaadkoodu halista ku jiro ee ICU iyo qolka gargaarka degdega ah ee cisbitaalka Hargeysa iibinta dawada mashiinka kelyaha sifeeya iyo qalabaynta cisbitaalka Hargeysa waxaana ku baxaysa lacag dhan 1,800,676 dollar kharashka mushaharka dhakhaatiirta cisbitaalka Hargeysa oo aanu lacag adag ku bixino oo gaaraysa marka la isku soo daro dhow sanadood lacag gaaraysa 2,880,500 dollar kharashka banaynta agagaarka madaarka Ciyaal International Airport oo isla budgetka ka muuqda oo nagu talagalay 1,000,000 dollar dhismayaasha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee magaalooyinka laascaanood iyo boorama oo miisaaniyadda 2015-ka si weyn uga muuqda galabaynta xafiisyada maxkamadaha gobolka iyo degmada maroodi jeex dhanka cashuuraha waxaanu hoos u dhig ama aanu wax ka dhinay cashuurihii la qaadayey sida cashuurta macaashka ganacsiga oo 4.2% ahayd waxaanu ka dhignay 4.10% cashuurta macaashka shaqaalaha oo 4.12% ahayd waxaa la socotaanay 4.6% tahay iminka cashuurta macaashka kirada guryaha oo 4.18% ahayd waxaanu ka dhignay 4.10% cashuurta kala wareejinta guryaha 4.6% ahayd waxaanu ka dhignay 4.2% cashuurta gadista oo 4.5% ahayd sideedii baynu ku daynay cashuurta diiwaangelinta shirkadaha oo 4.1% ahayd waynu baabiinay cashuurta dhaxalka dadka isla dhashay iyo kuwa isku dhaxay 3% bay ahayd 1% baynu ka dhignay sida oo kale waxaynu iyadana meesha ka saaray cashuuro badan oo dadka laga qaadi jiray cashuurahaas aynu dhaafnay oo aynu cashuur la'aan ka dhignay wasaaradda maaliyadda way soo jeedisay golaha wakiiladuna wuu ansixiyey waxa cashuur dhaaf soo dejinta ah golaha wakiiladu u sameeyeen sanadkii 2014-ka oo sanadkan aynu ku jirnaa ahaa
qodobada hoos ku qoran taasoo wasaaradda maaliyadda ay soo jeedisay golaha wakiilada mas'uuliyiinteeda iyo hirgelinteeda u lahaa dhammaan qalabka beeraha oo aynu cashuur ka qaadi jirnay agafyada iyo wax kastoo beer lagu qoda bilaash baynu ka dhignay sanadkii 2014 golaha wakiiladana ansixiyey xalaaliyo waxa biyaha loo adeegsado seer higaga iyo wixii la mid ah iyagana bilaash baynu ka dhignay xalaaliyo waxa loo isticmaalo kalluumaysiga sida laashashka iyo qalabka lagu kalluumaysto ee shabaagtu ka mid tahay iyagana bilaash baynu ka dhignay xalaaliyo waxa lagu adeegsado loo adeegsado cuntada ee gaasta ay ka mid tahay iyadana cashuur dhaaf baynu u samaynay sanadkii 2014 taasoo cashuur aad u badan oo wasaaradda maaliyadda kasoo geli jirtay runtii aynu dadka ka dhaafnay laakiin bedelkeedii ilaahay meel kale inaga siiyey golaha wakiiladuna tala soo jeedintii wasaaradda maaliyadda una la qaatay waxaa iyaduna jirtay in cashuurtii laga qaadayay gaadiidka baabuurta oo cashuur badan ahayd aynu ka dhignay $500 gaadiidka waaweyn gaadiidka yarna aynu ka dhignay $50 oo keliya baabuurka kala wareejintiisa halka awal uu ka ahaa percentage lacag badana oo dadku aanay gaadiidka kalaba wareejin jirin qofku baabuurka magacu ku iibsaday inuu ku wadan jiray arrintaas waxay ahayd soo jeedintii wasaaradda maaliyadda ee 2014 miisaaniyadeedii golaha wakiiladuna ansixiyeen cashuur dhaafkaasi sidiisii u hirgalay sanadka 2015 miisaaniyadda maanta idin hortaalla waxaanu soo jeedinay cashuur aan ugu talagalnay in la dhaafo cashuurta dhaafideeda iyo samaynteeda golaha wakiilada leh wasaaradda maaliyaddu ma samayso cashuur ma dejiso aan golahan wakiiladu ansixin waanaad ka warhaysaan sidau tilmaamay qodobka 40-aad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland takaaliifta waxaa ogolaada qaadistooda ama tirtira oo awood u leh golaha wakiilada hase yeeshee wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay soo jeedin keliya mana jirto cashuur aan golaha wakiiladu ogolaan oo wasaaradda maaliyaddu ay qaadaa sidaa annagoo ka duulayna qodobka dastuuriga ah waxaanu golaha wakiilada maanta horkeenay cashuur aanu jecelahay in dadweynaheena laga dhaafo oo kale ah kuwa soo socda dhammaan qalabka beeraha iyo dawada lagu xanaaneeyo beeraha ee bacriminta fertilizerska waanu jecelahay sanadka 2015 wixii ka dambeeya inay dadkeena bilaash kula soo degaan dhammaan cagafyada lagu dhiso wadooyinka nooc kasta oo ay yihiin iyagana in laga dhaafo cashuurta soo dejinta ee kastamada waa soo jeedinta wasaaradda maaliyadda go'aankana waxa iskale golaha wakiilada dhammaan gaadiidka ambalaansyada ah ee caafimaadka iyo dabdamiska loo adeegsado ee baraafid loola soo degayo iyagana wasaaradda maaliyadda waxay ku talinaysaa in cashuur dhaaf qalabka dhammaantii lagu soo dejiyo golaha ayaana go'aanka iskale qalabka wax lagu karsado shooladaha naqaska iyo shooladaha dubaalada qalabka tamarta laga dhaliyo ee cadceedda iyo dabaysha oon iyagana ugu talagalay in cashuur dhaaf cashuurtooda nin laga dhigo ama aan cashuur laga qaadin sanadka 2015 iyo wixii ka dambeeya haddii la yidhaaho mudane guddoomiye shir guddoonka sharafta leh dhammaanba xubnaha golaha wakiilada waxaa jirtaa in go'aankii golaha wakiiladu ku ansixiyey miisaaniyadii 2014 ay soo raaciyeen go'aamo taas oo wasaaradda maaliyaddu fulisay dhammaan go'aamadii golaha wakiiladu ay soo raaciyeen miisaaniyaddii 2014 oo ahayd in hay-adaha ku jira miisaaniyaddii 2014 la hooskeeyo wasaaradaha ay khusayso saas darteed miisaaniyadda 2015 dhammaanba hay-adihii ku jiray miisaaniyadda 2014 kuwii aan sharcigooda lagu soo gudbin 9 maalmood gudahood waxaanu hooskeynay wasaaradihii ay ka tirsanaayeen waxaana ka mid a TV-ga qaranka oo wasaaradda warfaafinta hoostaga saad ka arki doontaan miisaaniyadda 2015 miisaaniyad khaasoo TV-ga qaranku leeyahay ma jiro ee waxa uu ku hoos jiraa wasaaradda warfaafinta online minister oo ah sidoo kale ICT commissionka waxa isaguna ku hoos jiraa wasaaradda boosa iyo isgaarsiinta hay-adda xiriirka raashinka qaranka waxay hoos tagtaa wasaaradda dibudejinta miisaaniyadeeduna ay ka muuqataa gudida baarista xasuuqu waxay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda bajetkeeduna uu ku jiraa hay-adda qurbajoogu
وحبت الكيد وكمل هي وزارة أهلنا هدي بدأ مدن قدومية شو قدوم كشرف طلع يدا ما نبى مدن ياشا قالها وكيلا ذا وحنش على هاي يقول بحيلة كبر يدا نعم ذي كسينه كي جلين تا دو هبين تا مامل كا مالية دا بي اف ام ريفورم ودل كي نسوي نوصل وحنش علينا كلمة كسر دويو وزير الدولة وزارة المالية سوى هالكاي سوما هو سيأمر هذا أنت بي اف ام أنت مامل كمالية وككوبن شنتير هي أفر يتوبن قيبو وحانو صور تقشي إن لو مال قليو تيركا لباد إذا بوهمينت مالية بي اف ام استراتيجية دخل يقام الله يقانو domestic resource mobilization سيدا كستمادا عشورها بريقة إيو واحد قرشين تا تاسو واي نقعاون دونان نقعاون دونتو هيدا ديفيد دالك انجريسكا وقابل سن تغبيحين تا ميلاها حوق اللاساري إيو أما اللاساري دونو وحاكمي ذا ديبو هبينتا عشورها هرقلينتا عشورها إيا دخل ورورينتا تايينتا وحيها أي خصيصو دخل ورورينتو إيو بسيدة هاي بسيدة هاي دخل ورورينت ومدح بنان لونا يغانو سومالي ريفينيو أتوريتي وحاني كوبي حصي هاوشاس قدراس قيمي سودان يهي تدوبا مليان يلا بغلو كن او دولار كاس او سعون دونا مدى سدح سدنا دولا مدى نقدو بيه يقولها شرفت له ما انتو عاهل كان نلفديا كوردينيتر كاما نكا وضا حوش بي اف ام كاولا يراهو دكتر دوينيها ندح فديا دكتر محمد سمتر وحاهل كان يساقونا نلفديا خبراء loogu talagalay oo dawladda ingiriiska ay noo soo dirtay oo ay inaga la talinaya dib u habaynta maaliyadda waxa kamida Peter Botier oo halka fadhiya iyo Zanin Jovanovic oo ka socday soo dirtay dibir iyo dawladda ingiriisku muddo 6 wiigana Soomaaliland iyo Argentina la joogay waxa kale oo aan jeclahay maadaama ay halkan fadhiyaan inaan u mahadnaqo khubarada iyo dalalka ay soo caawiyay ama dalkan ha noqoto arintan ha noqoto ama saduuqa SDF ka ha noqoto haday dawladda Ingiriiska tahay haday dawladda tahay Denmark haday dawladda tahay Holland iyo haday tahay dawladda Norway please take a bow hawshaas mudane gudoomiye waxay bilaabmaysaa bisha January 2015 kaasina waxay keenay doonta in dakhligeenu uu ka noqdo wax soo saarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ama loo yaqaan GDP ga qaranka ugu yaraan inuu kordhiyo 1.25 halka uu imika kordhiyo 1.10 waxa kale oo jirtay in EU da banka adduunka iyo dakhliyeyaal kale iyana hadda ay wadaan qorshihii dib u habaynta maaliyadda ee la xiriira afar tiir ee kale oo kala ah dhaqaalaha guud ama loo yaqaan macroeconomics hirgelinta maaliyadda ama loo yaqaan budget execution iibsiga ama procurement ka waxa loo yaqaan qandaraasyada hay'ad baan leenahay qandaraas laakiin procurement ku yahay waxa qoray adduunyada oo dhan ay ku socoto oo wax waliba ay tahay inay wax cad waxa la iibsanayo iyo waxa la karbay haday wasaaradda iyo haday meel kale tahay wax cad oo transparent oo accountable ay tahay iyo ilaalinta hantida maamulka miisaaniyadda xisaabaadka hanti dhowrka banka iyo dhammaan taneeyayaasha kale ee BFM ka sida guddida dhaqaalaha golaha wakiilada iyo guddida ilaalinta hantida ee golaha wakiilada
waxaan hadda nala soo gudbiyay qaybtii hore oo kharashkeedu uu noqon doono 4 milyan iyo 500 kun oo dollar oo qayb kamid ah 4 tiir qayb waxaan ku raadayaa ka imanaysa waxa kale oo aan gacanta ku hayna oo bilaabmi doonta bisha January 15-keeda nidaam xisaabeed oo casri ah oo la yiraahdo Somaliland Financial Management Information Systems ama loo yaqaano INFIS oo adduunyada oo dhammaa isticmaasho wuxuu inoo sahlayaa wax alla wax hadduu qolyaha hantida ilaaliya golaha wakiiladu hadduu wasiirka maaliyaddu wax u baahdo hadduu wasiirka maxaan ku raadayay daakhiligu wax u baahdo meel kasta oo Somaliland degmo kasta iyo gobol kasta xisaabiyaha maxaan ku raadayay qaranka guud ee xisaabiyaha qaranka guud ee inuu badan sidaa u taabto oo dakhli kasta oo dalka soo gelaya oo halkaa ka arko waxyaabo badanna ay halkaa ka muuqdaan waxay noqon doontaa mid hay'adaha dawladda oo dhan dawladda dhexe dawladda hoose iyo dawladaha madax bannaan ay ka wada shaqayn doonaan waxa kale oo jirta in sanadka 2016 uu qalabkani inoo ogolaan doono in miisaaniyadda qaranku noqon doonto mid gobolaysan golaha wakiiladu in badan bay dalbadeen arrintan waxay inoo sahlaysaa INFIS waxay u sahlaysaa wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada iyo qaranka oo dhan inay arrintaas u hilgasho oo miisaaniyaddu gobolka ay noqoto mid gobolaysan oo sidoo kale degaamiisan noqon doonta taasoo in badan golaha wakiiladu soo jeediyeen in qaabka miisaaniyadda la degaamiyo waxaanu u gudbinay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo saxeexay istaraatiijigii habdelka uu ku sameeyay saxeexeediina sameeyay wax ka beddelka shuruucda maaliyadda ee la xiriira BFM taas oo loo soo gudbin doono golaha wakiilada si dhaqso ah isla markaana aanu idinka filayno ama idinka rajaynayno inaad hore u ansixisaan marka ay soo gaadhaan maadaama wax badan ay kaga xidhan tahay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo deeq-bixiyeyaasha caalamka qaybta gabagabada waxaan ku wareejinayaa wasiirka maaliyadda mudane Cabdiracasiis Maxamed Soomaale aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum raxmatu iyo guddida ilaalinta hantida qaranka waanu jeclahay wada shaqayn adage iyo wada shaqayn wanaagsan inaga dhexayso iyo guud ahaan golaha wakiiladaba runtii oo sida aad ogtihiin aniguna aan ogahay golahan uu yahay gole maanta iyo shalay iyo markastaba ee golo adag golo shacbi soo doortay golo aan muddo ka tirsanaa qiimihiisa iyo shalaltiisana runtii aan ogahay ay tahay ta aanu sannadaha ugu dambeeyey xilli aanay weligeed dhicin miisaaniyadda aanu keenno tixgelinta iyo qadarinta aanu hayna awgeed waanu mahadnaqayaa golaha wakiilada waxaan uga mahadnaqayaa si shalalti lahayd miisaaniyadii hore waa saxiyeen waxaanu ka filaynaa miisaaniyadda 2015 oo iminka muddo 2 bilood iyo 20 maalmood hor taallay inaad si dhaqsa haddii alayda u hasixisaan idinka oo ka gudan doona waajibka dastuuriga ah ee golahani leeyahay idinka oo ka gudan doona haddii ilaahay idaaho waxaan runtii jeclahay inaan kelmadda ku soo xidho mahadnaq dheeraada unshi guddoonka iyo golaha u celinayo iyo dhammaan babahda warbaahinta waxaan ilaahay ka baryaynaa in waxaynu doonaynaa wanaagsan ilaahay inoo fudaydiyo nabadgelyada dalka ilaahay inoo hagaajiyo oo inoo sii adkeeyo khayrka iyo wanaagga aynu wadnana ilaahay inoo siyaadiyo waxa xunna ilaahay naga xijaabo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantiin mar kalean golaha u mahadnaqayaa kulan dambe oo adigu weydiisaan wixii su'aalo aad wasaaladda ku weydiisaan annagoo diyaaridiina.